مالين مديشال اي طولا هيد وفتي بلارانو هو قامنا يو قدوميها كوباد حسبيغا كولمية مودان عبد عسيس محمد سامالي ايا سي بلاران لوغوس ودوييي مغالا دو اودوين اي حارونتو قوبل كداد مرير وايو تيغان هولا شقوكو سابسان حق حسبيغا كولمية طوليد كباري اي مغالا دو اودوين اي وحا وفتيغا كغوهر تيغي تدوينا تيراب بادان كونا لبسنا استان تحسبيغا كولمية inta wixii ka dambeeyay waxay u soo gudbeen gudaha magaalada Oodweyn halkana waxay kaga qayb galeen munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweeyay maayirka iyo maayir ku xigeenka Oodweyn iyo sidoo kale garabka haweenka ee xisbiga wadane oo ka soo digay rogtay xisbigaasi kuna soo biiray xisbiga kulmiye xilligan munaasabada lagu soo dhaweeyay maayirka Oodweyn mudane Ibrahim Qassal Roble iyo sidoo kale maayir ku xigeenka magaalada Oodweyn mudane Maxamuud Macallin Maxamed iyo dhanka kale la soo dhaweeyay xubnaha tirsan garabka haweenka xisbiga wadani oo ka soo baxay xisbigaasi wadani kuna soo biiray xisbiga kulmiye way hoggaaminaysay Marwa Firdous Suud Cawaale ayaa halkaasii xaflad ugu qabtay munaasabadan waxa ka qayb galay sidoo kale madax dhaqameed heer Oodweyna maamulka degmada ka gobolka Daadmareer iyo raxan wasiir ah oo ka tirsan xisbiga kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda hadda Muuse Bixi Garwadeenka ka yahay waxa ugu horeen halkaasii hadal ka soo jeediyay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga عبد عسيس محمد صمالي وحناك مدها هذا الذي سي مناسبة وكيدة ديدو وحوية إن حزب الكلمية أي كسو بيرين ما يركي إيه ما يركيين كي ديك مدى أدوين يقرب دمر كهوين كتر سنة حزب الوطني أو كلمية سوى قلي آدي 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 بان دمان توت وهم بليننا مناسبة دواتا إيو وحي كلا إيه راعة أو ziyaarooyin kala duwan ee aad ka u badan ee gobolka ku nimid hase yeeshee munaasabadan aan fadhino waxaan ku soo dhaweynaynaa labada mas'uul ee sarsare iyo dumarka ay halkan ka hadashay ee Firdous ay ka hadashay qof weyn oo qiimo leh oo xisbiga ku weyn oo halkii horey toogtayna ku weynayd halka ay maanta timidna ku weynaan doonta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenkana wax leenahay ku soo biira xisbigiinnii xisbi awalba gobolkan magac weyn ku lahaa maantana kule idinkuna aad ka mid tihiin ku soo dhowaada xisbigaa kulmiye waa xisbi aan la kala lahayn waa xisbi gaamuley waa xisbi da' weyn waa xisbi dalkan iyo dadkan magac weyn hadday halgan ahayd iyo hadday xisbiyadii furmay ahayd iyo hadday dhan walba tahay kule xisbigaasaad ku soo biirteen xisbiga kale oo walaaladeena umaad ka soo diga rogoteen idinkaa jeclaystay annaguna waan idinku soo dhaweynaynaa xisbiyadaad ka soo wareegteenna waa kuweenii waa xisbiya qaran laakiin de qofku wuxuu arkayaa dabaysha halkay u socoto qofku wuxuu arkayaa guurka halkay taallo soo dhawaadaanu dileena waxaa dhanka kale ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye axmed cabdi xuseen oo loo garan og yahay axmed cabdi dheere codka nin waliba ciduu dooruu siinayaa annagu waxaanu marti idinka nahay oo aanu idin weydiisanaynaa wixii aanu wixii laydiin qabtay wax idinku weydiisan mayno waxaanu qaban doonay waxaanu dalka u qabanay baanu wax idinku weydiisanaynaa haddaanu xisbiga kulmiye nahay shukri bandare waxay ka soo jeedaa gobolkan somalilan 32 degmo degmo doorasho 32 ka degmo doorasho shukri meel aanay degmo aanay wax ka qabanin waan magaceeda laga aqoon ma jirto waana wasiir xisbiga kulmiyaha xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba maalintii halkan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan Muuse Bixi Cabdi isagoo gudoomiyaha xisbiga halkan maraayay awidii yimid reer Oodweyn waxba kuma xidhin wax keliya bay weydiisteen hal qodob bay weydiisteen tiina uu ka jawaabay wixii ugu horreeya la qabtay ayadoo biyaha ay ahayd iyo hal iskuul oo halkaana la geeyay oo dayr loo doonayo labadaa qodob bay ahayd waan la socday siilaanyana tii la weydiiyey taasun bay biyahaasay ahayd maxakamad lama weydiin bangi lama weydiin baliyo lama weydiin kale caafimaad lama weydiin waajib baa loogu leeyay gobolka ugu leeyay in xukuumad kasta oo timaada ay wax u qabato idinka waxaa laydinka rabaa intii aad qabateen ayaa gobonimo iyo sharaf baa idinku idin leh aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa taa
تكرروا سودويتا ماير كيما ماير كيما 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 أنت كريه وحى الميكروفون كقبضة سعيد سول محمد وسير كحنا نضح ولها جمهوريه الصومالي لان المناسبة ما أنت أين تجوعنو أنس ليسنو المناسبة أين تجوعنو وحويان مناسبة أما حفلة حسب كل مياه أو سيدا بورك ذاكو عاد حبنا أما الدولة هوسة ملحدها دي ماير كي ماير كحجين كي أما حبنا قرب وين أو ودني أو إنه بس هب يري أو أي نسود وين إنه وحاين قلت سوق غيب قلي حفلة ده سود وين تا حس بقي كل مية ملحد يسي سرة أو هو قامين أيوه قدامي كحجين كا حس بقى حس بالحاكم كا عبد العزيز سلامة سمالة قدومي كحجين كالرباط أحمد عبد الباره حقي يقود قرب ماذا حليك قرب كحوين كا حب نبضان أو كلا أو أنت لك سو كوبين أو ماذا حدي سرح حسب بقى وحاوبا الله إنا مولي أولا لبنا من لكن مناسبة دو لما الشيء بيدار انتهي هذا ما يصدح باهين سو دوين تحبنا هين أبو سو بيري iyo xisbigii kulmiye ee gobolka Daadmadeed magaalada Hada gobolka Daadmadeed oo weyne inaynu boorka ka jafno xafiisyadiisi furro structure-kiisi dib u dhisno dhaqaajino iyo gobolada kale ee Soomaaliland ba waxa la isweydiinayaa oo Soomaaliland laga yaabaa inay isweydiinayso hadii xisbigii kulmiye uu bilaabay dib u dhaqaajintii ama boorka tumidii xisbiga qadimka ah ee kulmiye wuxuu uga bilaabay magaalada Hada gobolka Daadmareen taa lafteedu reerad weyn oo qiimeyn gaar ah oo aad moodo in intii ka dhan la idin la xishay halka ay habeenkii iyo maalintii uu sii dhukusayaan xisbigii wadani magaalada Gabiilay oo aanay cod badan ka helin kana heli doonin ayna dayaceen gobolkii Daadmareen ee codkii ugu badnaa ay ka heleen wuxuu gartay xisbiga kulmiye inuu hawlihiisa ka bilaabo doorkan magaalada madaxda oodweyne ee gobolka Daadmareen taasuna waa qiimeyn deegaan aan laydiin qiimeeyay waa qiimeyn dad ahaan laydiin qiimeeyay waxaan كما هادنغيا وان كما خاتي فريا إن أنا يدون أبال دعين سيدي اللي يدين فيلي أما اللي يدين كفلي أو سود ويسان حزب لكل مية هي مدى حديثي وحكومة كتشرة هي وحزب لكل قارة هل كان وحاسد وكلاك هاللي قدومي هقرب كهوين كحزب لكل وضاني كسود دقرغتي فردوس عوالي أعرف وحانا هاي qoladii ka soo diga rogtay xisbiga wadani waxaan uga soo diga rogtay xisbiga annaga ale iyo ka sheegasho iyo suxuuduu in badan iyo in badan laga ka shaqeynayo inta leenayna waa aragtaan waa baan qaatay anaa ka soo diga rogtay waxa qabta kulmiye oo gobolka ka sameeyay ee uu nala qabtay dadkeed baan uga soo diga rogtay xisbiga ay wadaan reer wadani ayaa uga soo diga rogtay anagoo miyirkayga iyo maankaygaba qaba keligayna maaha boqol qof baa wataa boqol qof reer ma sheegaya boqol baa wataa boqolkayagaa qof madashaana lagu arki doonaa xisbigaana lagu arki doonaa madashaana lagu arki doonaa been ma sheegataa been sheegta mayi aad iyo aad baan idiin salaamaya maayarka oodweyne ibraahim qasaal rooble ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa maanta waa maalin farxad leh anugu maayar ahaan iyo maayar ku-xigeenka markaan ku hadlayno waxa weeye maanta xafladan qayb annagaa leh qaybna waa soo dhoweynta xisbiga ee aan ku soo dhoweyno gobolkii Daadmareen anugu maayarkeedii baan ahay maayar ku-xigeenkiigana waa kan kara fadhiyaa waxaan matalin la waa bulshada afgii xukuumaddana waa kula hadlaynaa bulshada
فريت ردنا ملحوينا غرق الشمس السمان لا بسبيح عبدي يا نو يقدوم يا شخص بقى نمبر وسبرنا وحوي وحلى ملحوي وحلى كوهم الناس كاكي ملحوي وحلى كوهم الناس كاكي وضحك على كوهم الناس حكومتي من مثل الله وحن دون الله وحن ردتك وبرنا قابلنا أما سيئان وكسو سيئان وما أنه مقرنا سايي تأيين وقرع عن الوقعتان وحن الشيء هكذا وحقب الصرفضا لبن بها الرهي حكومتا ولهقوها بليهي وحن بضنا ونقرد لبن بأجراء وبرشد وآيتم إيسا أما سيئو باهمتي maayir ku xigeenka magaalada Oodweyne mudane maxamuud macallin maxamed ayaasna halkaas ka hadlay waage waxaan lahayn xisbiyada mucaaradka waxaan ka boodnaa ayba laga hanaya waxa imkaan la qabsan doona hadii bayaado waxaan leenahay waxaan ku soo biirnay xisb caaginka wixii waxaan indhu arkayeen baa ku soo biirnay wax qabadkii ka sheekeyeen xuqaashayadu iyo xisbiyahanka iyagu ayaanu la qaadanay maanta waxaanu nahay xisbigii kulmiye muuse biixi oo cabdixakiin baa jiray abtiana abtidhaba u ah maanta oo cilsagalaha Oodweyne jooga anaa abti u ah codkanaana u haya waxaan leeyahay cabdixakiin wuu laga koobiyeystay anaa kii dabtaaya waxaan leeyahay keeda waada waanu shaqaynaynaa si fiican baan u shaqaynaynaa abtigay baan u shaqaynaynaa kakalna waa abtiga isaga iyo abtiya laakiin ninkay natu dhashay ayaa garxaddiisa xaq u lah weligiiba xeer u lahaa inuu hiliyo aniga mushcabdaway dhalay laakiin anigu waxaan dhalay muuse biixi cabdi magaakay natu dhashay baan u hiliyaa hadday taa ii noqoto marka jaabtiyaysuba dhiigo ay hiliyo xilligiisa anigu laakiin ninka kale abtigoo ayaa u hiliyaa xisbigana waa ku soo biiray waanan ku biiri doonaa sidaba ayaan uga muuqan doonaa askari khilaale waan la taadwalaynaya nin qaadlaa baan anigu nin walba waan la qaadwalaynaya haddii eebe yidhaahdo waana arki doontaan waxaan leeyahay sidaas walo kala qaataan waan soo geliyay ninkaa gudoomiyaha qaataan u ahaa waana xisbiga kulmiye cabdi xakiin maxamed saahid waxaan leeyahay waan la taadwalaynaynaa nin kastaba ahaa sidaa hablaha quruxda badan calanka loo saareen ka rogi mayna qoorteyada walaydaa naga rabeyn sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada jamhuuriyadda soomaaliland mudane mukhtaar maxamed cali waxaana ka mid ahaa hadalladiisii kolley xisbiga kulmiye anigu qolooyinkii horeeyey baan ahaayo anoo ardayo dugsiga sare markaa galay 2002 dhalinyartii kaadhka qaadataan ka mid ahaa hadduu la yidhaahdo golaha dhexe xisbiga kulmiyana waxaan ku biiray 2014-kii 10 sano iminka ayaa ka mid ahay horta doorkan aad baan u faraxsanahay kaambeynkii hore kulmiye 2017-kii waxay ahayd waqti aan ugu kulayeysanay annaga iyo wasiir shukri oo runtii labadeedoo keliyaanu badanaa iyo axmed cabdibeero axmed cabdidheeroon oo ahaa lafdhabarta ama baakab xagga dambe nooga ahaa marka waxay ahayd waqtigii rag badan oo xisbiga kulmiye ka mid ahay wasiiro badani ay xisbiga ka dareereen deegaankana rag badan oo ka mid aya haweenba ay ka mid ahaayeen waqtigaas marka hadda waqtigaas waan koobnayn marka kaambeynkayagu deegaanagoo saas aanu keennay haddana cod aad u badan maanta laakiin laba waxbaan ku faraxsanahayo mar waa siciis sulub oo wasiir weyn oo rugcadaayo siyaasiyo oo ilaa udub ilaa wacyo badan iyo wax soo jabay oo lagu soo biiray oo dee aanan baqayn mar labaadkana wax weeyaan horumar oo maanta horumarka laga sameeyey goolka daadmareen waxaan aaminsanahay inaan weligeed laga samayn waxaan xasuustaa berigii dadka cabanayay ee madaxweynaha marka guddoomiyaha u imanayay cabashooyinkooda waxay ahaayeen biyaha oy lahaayeen waxay nagu gaadhaa mararka qaar 3,000 foostadu magaalada Oodweyne iyo 2,000
ما ترى إنه أركي إنه إنه بيه ملك استا إنه تأسيه مشاريع بدنو بيها أنا الله سميعي إنسان برا صعب كير مسلمين يوريسي شجع الناشر دام لقيه الجليه يو علاش يقبضن الله قضي إلهي بقى محله سيدو كده وح إنسان حسد ميدان حقي وح برا شلا إن طبعا إسكول لقال إستقبل كتاد مرن ملا وح برا شلا الله مسح هذا القادين طبعا إسكول نورا لسي سيدو إسكول نورا ضيع تري أنت هالسنة وبدأ داير كمان، فنتي ووحدة ضن وقرك يديها كم فائدة هو، سيدوك على وح لقبت هاي حقي هرمك عطين وعينه، وحنو أركيني مجال هذا مركا هرمي كده ملام قرك بضن، إنه أركيني بنكي يو تولدي هو سي يو، تمجال هذا الدبلومات كذي لامي ذا إنه أركينه وأنت الحكومة دا مدعين مصبيح عبدي، أنت هالسنة وينو أبن هاي كنا أبغى أقدر ما ينو إن حقنا وينو الله أنا هاي إن كلامنا وينو هلينا هتقول إيه ده هذا إن كل إيدات كوح بدن بيجا هلين وسيرة ده يود وسيرة دي نو تشوفان يو كتبيا شينا يعقول السياسة بدن بيجا هل دوانا لكن أنا وحلا يهون ور كلادي معارض كهيدا حسب هذه معارض كهيد كم يلبيكوا بالمدري ده فقط كسارين حكومة دنا هيود وينو حد حتى يدي كنا هيود وينو حاوم مقال حكومته حسبي لماذا قبل لماذا إلا أبو مدى إذا كان يبي هاي ساعة دولة إذا هو إذا قال أنا شقين هاي ساعة مركا وين سوي دارني أنا هو حي ولا أنا هاي دولة إذا رجعت أنا رجعت أنا هاي إذا قال تري كده ولد وانا إذا كبلي إذا قال مدى حلو مرك صار نقض ما أنت ما إذا قال كبلي وحنا لو قبنا حقيقة أي الله ينوق قبتي أو أن قبلا دخل الله سين يا الله ورد قبلا ورد قبلا ورد ما الله قبتي لكن قبل كتاد مريت سجارة أي الله سجارة ساري intii jirtay ee hore ee dhowr ila tan ka sanaa ahayd inta madaxweyne Muuse Bihi qabtay ka qabtay xaqiiqatan taasna daraasadeedu wad haysaan ee waxa weeyaan waa il gaar ah laynu weeyay maanta hadii ay codki uga badeyno waxaan hubaa inta ay ka weyno way sii goosan doona ee waana laga tagay waqtigii qabyaalada iyo waxas waxaan u baahanahay Allaah u xariisay waan gaariya wuxuu yiri abku doonaha sheegtay wuxuu baa ehliya تدني كان فقانة سو حيلار كائن من يسوع جدو هنا جو جدو ده أنا يو هدف كده وحوي يعني عدي وحنا قبنا يسا عدي وحنا قبته أي أيه لو حقبت كده أنا جو تاجر هنا عد كنا جو سين هنا صوت يا رومني رارو دام ره الله أكبر كل بيها نولابو كل بيها نولابو بكوداني وكلية أنا بكل بيها نولابو كل ديتي كل ديتي كل ديتي